go'aanka maxkamadda maxkamadda rajada koowaad ee gobolka mudug ee degmada gaalkacyo waxay eedeysanayd luul sheekh cali axmed 38 jir ina faaduma faarax ku dhalatay muqdisho degan gaalkacyo ku xukuntay 3 sano xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $1,000 iyo magdhow dhan $4,000 oo la siinayo dhibanada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرف تله ومركلة إيا موقال عصب برتنا دي قد إيهان إيسان نوا برتي نيوا برتي نيوا برتي أنكو كل مجر نيوا لاكاه ميديا برو آد إيا آد إيا دوما هات سنتي هين ميل كستاتك جوكتان دافع عالمك ولا لا قلبي قوحا إدلا إيا هاي سودة دوادة كس سودة دوادة ميل لين كيش علي هاي الله أيام هاد إسكالة إلهي بام حانك سوينا عدالة تتك صوماليا دي حي وباهين عدالة maxkamadda gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo dhanka Puntland maanta waxay xukuntay islaantii lagu eedeynayay ama eedadii lagu eedeynayay gabadhii ay eedada u ahayd in ay u geysatay jildilka oo ay gabadhii garaacday hadda ka horno muuqaalkeeda horaan uga hadalay laakiin markan waa xukun sane eedo loo xukumiyay gabar eeda loo yahay marka yaalan waxba idinka hor dhicinay aynu bal dhageysano maxkamadda gobolka mudug qaybta Puntland waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedaysanaha ku canqaabto canqaab u dhiganta dambiyada ay geysatay laguna canqaabo xukun 5 sano ah oo xarig ah ganaax lacageed oo gaaraya $1,000 si waafaqsan qodobada 404 xaalka caqabta billahi tawfiq waxay u geysatay nabar qawaacid leh oo muqmuqda oo bulshada Soomaaliyeed dhamaan ay ka arkeen baraha bulshada nabarhadaas oo ah nabar gabadh yar oo dhibanaha ku ahaa wax ma aragtay aad maaragtay ugu ah dhib sababtoo ah ilmo yar oo intaa la'eg nabarro arxan darro ah in loo geysto dab lagu dhajiyo muxuu ahaa qori bur lala dhaco sabrad miyaan dhahaa mise qori bur bay la dhacday eedo maaha taas eedo maahayn maahayn eedo taasi balaynu daawano gudoomiyaha gobolka mudug aragtay eeda xafiiska xeer ilaalinta gobolka mudug sida ku cad xaashida eeda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan qodobka 69-77-71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedaas oo ay ka ahayd eedaysane luul sheekh cali axmed 38 jir ah ina faaduma faarax ku dhalatay muqdisho ayna dhibana ka ahayd qaali ilyaas sheekh cali axmed 12 sano jir ah ina aamina axmed qodobada lagu soo eedeeyey oo kala ahaa 404-464 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay maxkamaddu aragtay noonu maxkamadaha waxaan kaga yaabay hadda ka horbaa kuwa anoo fiilla bay dhaba hormarayeen moogtahay waxaan u socday cisbitaal madiina moogtahay marka waxaan kaga degay cisbitaalkan weyn hortiisaan kaga degay oo banaadir baan hortiisa bas kaga degay meeshaan soo maray marka labada laamiga dhinacan iyo dhinacan u kala yahay dhinacan cisbitaalka xoogii afkiisa maraysa wadada waa tasaa'ul laabata cisbitaal madiinaan rabaa inaan galo marka de labada dhinac waa loo mari kara wax weyn maaha waana hal wado labadeedii gees waa hal laami waa inta garanaysa way garanaysa dhinacan loo maray mid askari iyo fiilo bay dhabo dhinaceedaas hore dee wadada iyimiyo halkaa fadhiya baa istaajiyey istaag idinku yaani waa lay qabtay gudaha lay geliyey marka gudaha markii lay geliyey baa la yiri magaca inaan sheegay aabaha magacii markaasuu wuxuu yiri hooyadaa magaceed marka waxaan arki jiray maxkamadaha iyadoo eedaysana hebel hooyadii tahay heblaayo hebel jira intaasoo sano ku dhashay magaalo heblaayo marka markuu magacaygii u weydiiyey magaci hooyadii markuu u weydiiyey intaasaa meesha hortimi moogta adooga iyo adigaba calaab baalil wariya ma waxaan rabtaa mid inaad erkaayo oo nimankii gaagaabnaayo meesha ku jira inaan aniga igu bedeshid
maxaa hooyaday ka rabtaa gees ilaaga gees niman badan baa meesha fadhiya waa la qoslay adigu waa diiday inaan sheego aakhirkii waxbaa laysii weydweydiiyo mid qaraabada abaa lay keenayo meesha adigu waa layga soo kixi waana laakiin waxaan dhammayn afartan daqiiqo almuhim mar allaale iyo markaan maqlo maxkamad heblaayo hebel maalinkaasa ay hortimaada bal fiiri wallaahi meeshaasaan marayay nin baa anoo shaqadayda ku jira inta isoo wacay wuxuu yidhi war nin dhagoola baa idilay nin dhagoola baa idilay oo naag uu qabay ka masayray inuu macnaha naagtii buu ninkan waxbay weydiisay wuu la hadlay wuxuu u qaatay xariifkan maalin malaa waa isku kacsanaayeeno tir buu la dhacay gacan iyo waxbuu ka jabiyey iyo maaqan laftaan waxbaa ka gaaray cusbitaalkan joogaa buu igu yidhi orod marka meeshaan marayay soo leexubiyey marka ummadana dee waxaan dareemayaa dad badan oo nooca bal qof waddo iska maray oo shaqadiisa ka soo baxay oo laysaga yeeranayo yaanan taa aadin laakiin waxaan ku xusuustaa markaan arko nin qaadiy oo inay heblaaye hebel garanaysa maalinkaa laakiin hadalkaas ninkii runtii anigu isma ogeyn hadallada aan lahaa xaqiiqdii wallaahi laakiin hadalkii aan lahaa wuu i caawiyey oo waxay noqotay markaan qac soo istaagay sheegi maayo iri rag badanna meesha waa fadhiya in la yidhaahdo yaa tahay oo reerkeed tahay oo laysii weydiiyo la yidhaho warbal hebel soo qabta ninkaan inuu yaqaan ninka la ii keenaya seedigay buu noqday aan igaba fogeynba oo seedigaya marka waa muhiim runtii arrintaasoo kaleeta in la baraarujiyo sababtoo way jiraan dad badan oo nooca laysaga haysaysto hadda marka waxaan ku xusuustay ninkan qaadiga ah oo yidhi aamino sheekh cali hooyadee tahay heblaaye hebel tiibaa igu soo dhacday cajiib sanada si waafaqsan qodobka 104 xeerka afka ciqaabta soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa c oo waa qiraal markay maxkamaddu waa qiraal xaashida dhaawac muujinta ee ka soo baxday isbitaalka GMC ama dhagcade markay maxkamaddu ujeedkii lagu keenay eedaysanada oo ahayd inay caawiso gabadhan yar waxaa loogu keenay eedadeed inay caawiso oo caruurteeda iyo dashaqo iyo intaa maaragta ay ku maqan gurigii iyo wax u qabato laakiin caaqad bay noqotay eedadu big dig bugda gabadha waa aragtaan raaja la saaray meel walba waxbaa laga saaray waa la arkay nabaro waaweyn bay ku dhufatay bini aadan saa wuxuu dila de caruurta yaryarkaa in saa loo dilo waa wax caqliga ka baxsan hadda waxaa laga yaabaa dad inay la yaabaan waxaa lagu xukumay xarig iyo lacag baa lagu xukumay iyo ma garanaysa meelahaan aanu joogno ilmaha haddii dee ilmuhu wuxuu sheegtay baaba dadka lagu xiraa iyagu inkastay ka badbadiyeen laakiin ilaa iyo waxaa laga tuuri lahaa caruurteedana waa laga qaadi lahaa ee moogta marka tani maxkamadani awiso taas bedelkeeda oo eedaysanadu dhibanada kula kacday tacaddi jireed iyo mid nafeed iyo ku shaqaysi ka baxsan xadka markay maxkamaddu ay aragtay caddeymaha laga qoray eedaysanada sida gungaarka booliska iyo caddayn garsooro hortiis laga qoray markay maxkamaddu u caddaatay in eedaysanadu ay gashay dembiyada lagu soo eedeeyey sida ku xusan qodobka 404 iyo 464 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed go-aanka maxkamadda maxkamad darajada koowaad gobolka mudug ee degmada gaalkacyo waxay eedaysanada luul sheekh cali axmed 38 jira ina faadumo faarax ku dhalatay muqdisho degan gaalkacyo ku xukuntay 3 sano xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $1,000 iyo magdhow dhan $4,000 oo la siinayo dhibanada sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in dhibane qaali ilyaas sheekh cali wallaahi waa cajiib $4,000 baa loo xukumay xabsigu waaba meesheeda $4,000 yaa bixinaya walaalaheed yaa la siinayaa cunugtan yar cunugtan waa 12 jir aabaheed jeebkan ka qaado jeebkan u geli qof jeebkan laga baxsho jeebkan la siiyey ilaa soomaali waa la iska yaqaanaa ma ogtahay marka iyo dee xaq ahaanba xaq yaa u leh kuwaana xaq uleh yaa laga qaadaya kuwan waa isla iyagii uun waa jugjug meeshaadi joog laakiin in la ciqaabo
islaanta waxaa geysatay tusaalena ay u noqoto dadka geysta dhibaatooyinka oo islaamaha caruurta sida arxandarada u dila, waa aaminsanahay haddii ay ilmaheedii ay dhashay ahaan lahayd inaysa u dili lahayd, ma aaminsanahayd labaradaa. Balse booliska magaalada Gaalkacyo waxaan kula talin lahaa, bal qodhini xeradiin baara baara baara, caruurteedana malaha waa garaacdaa baan u malaynayaa, iyadana baara, taasaa idinkula talinaya, bal inaa baartaan talow. Tani waa caaqade, sababtoo ah tan way dhashay, iyadaa dhashay, walaalkeed baa dhalay, maadaama walaalkeed dhalay iyadaa dhashay dee kama duwo, waa ilmaheedii. Marka maadaama ay tan nabarada intaa laalaegu quurtay, xaqiiq waxa ah caruurteedana saasoo kale u gashaa, kuwaasoo kale ama kuwo lamid ah bay ku dhufatahay. Warbal caruurtana qofta ka eega ka eega, kolba cid ka kaxaysanaysaa ma jirteen. Qoftu waxaa jirta Soomaali badan baa jira oo dharka iska qaba laakiin xoogaa maaragta nervis ah oo madaxa dabka qaba. Dadku waxa weeye runtii balaaya iska dhacayso, jugo badan baa dhacay oo naxdimo badan baa dhacay oo dadku qeyb badan oo waxaa jira xanuun buufis la dhahaa inta ku dhacay ku weynaaday oo waaliya, laakiin dharkiisita dhaqmaya ma garanays. Xaaladan oo kale markay timaadase wax allaale iyo imisaad aragteen waalid waxa uu gacanta ku hayo ilmaha aan ka celin, toori ahaataya, xabad ahaataya, wax kasta, ilma xabadde looma quuri karo, ilma yar oo aan maskaxdiis ku filayn oo qaladaad iska gelaya oo la og yahay waa ilma yar, kun jeer buu qalad gelayaa maalinkii. Ka celin iyo tarbiyeyn iyo buu rabaa, laakiin in nabar lagu dhufto uusan kasoo kicin caqli maaha. Marka waalidiin badan baa jira oo nabara aan caqliga ka baxsan u geysta, sidaa daraadeed waalidkaas laftigiisa dhibaataa ka badatay, Soomaaliya dhibkii waa ka batay, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu siyeysan yahay. Marka maamadan in iyadana si fiican loo sii baaro, kolba hadda waa la xukumay. Gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska ee dowladda Puntland, inta laga helayo cid ka faala qaadi ka dhan loo sheeda si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla, maxkamaduna waa xiran tahay. Gabadha yarayd waxaa loo xukumay wasaaradda arrimaha qoyska in ay hayso inta loo helayo cid ka faala qaada, dee waalidkeed inta loo helayo weye. Dabcan sida ila tahay gabadha yarayd un waa lala wareegay mas-uuliyadeeda, iyadana waxaa lagu xukumay $4,000 oo lacaga $1,000 oo ganaaxa, maxkamaddaa iskale $1,000 dabcan. $4,000 gabadha dhibanaha ah baa iskale, iyadana waxaa lagu xukumay dhowr sano oo xariga. War cadaaladda ha la sii badiyo, qaladaadka dhacaya cadaaladduna wax loo sameeyay ha ahaato, oo ummadda oo dhan si siman ha loogu cadaalad sameeyo. Hal qof in cadaalad lagu fuliyo dadka kaletana cadaaladdii saa loo eegayo laga sii jeejisto maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa. Salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.